أقصد وقتان دور يا الله وروحي نبصو قاري هبين كان عاو ضلك يد بمدى أو كلية قد بدا أبدا أخرون وركي نهبي كان عاو ويا حقا تلبشن كان عاو وحا كلب أه مدحوينها جمو يدا مدل إسماعيل عمر قيلي وما تقابري دنجرها كندا أو سوى كريتي جبوتي إيه ملو شيء أو تريمات مدحوينها بريدي سكوية الله هرموس golaha baarlamaanka ayaa maanta yeeshay fadhi loo dhayay ee kaga doorayeen mashaariic dheer oo ajandaha ugu jiray barta wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti waxa maanta lagu qabtay fadhi ku saabsan baraarujin iyo wargelin iyo wacyigelin loo wacyigelinayo danjirayaasha iyo waliba hay'adaha caalamiga xagga iskaashiga kaasoo ku saabsan hindisaha qaran ee horumarka bulshada ee uu soo bandhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele xagga wararka degmadana godobka ugu weyn waxa uu yahay saad ka warqabtaan xaalad dalka soomaaliya ayaa maanta ay tahay meeshii ugu darnayd waxaana maanta ka dhacay dalka soomaaliya dagaalo aan kala go' lahayn intaasi waa warkii oo kooban haatanna isagii oo dhan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat warkii dalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa maanta qaabilay danjiraha cusub ee kanada uu soo wakiilayay jabuuti if boulanger danjiraha kanada ayaa maanta madaxweynaha ugu tagay booqasho saaxiibtinimo oo guriga madaxweynuhu ku leeyahay hermus waxaana kulankani xubin u ahayd ciraaqaadka nabadgeysoodka ah ee jabuuti iyo kanada iyo xaaladda degmada iyo ta caalamka danjiraha kanada urutiisu ay tahay xarunta etoobiya addis abeba ayaa waxaa hore ula kulmay madaxweynaha ka hor ra-iisul wasaare dileyta maxamed dileyta iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane idris arnaud cali iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha baarlamaanka idris arnaud cali ayaa baarlamaanka jabuuti waxaa maanta uu yeeshay fadhi loo dhanyahay oo lagu falanqaynayay mashaariic xeer oo kala duwan waxaana ajaandaha ugu jiray laba mashruuc oo xeer oo kala ah mashruuca xeer ee ku saabsan dib u habaynta wasaaradda dhalinta ciyaaraha tamashlaynta iyo dalxiiska iyo mashruuc xeer oo ku saabsan habaynta iyo kobcinta xarakaadada xagga isboortiga dalkeena mashruuca koowaad ee ku saabsan dib u habaynta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa si buuxda mudanayaasha baarlamaanku ay markiiba waansixiyeen balse mashruuca labaad waxa uu dhaliyey in si qoto dheer loo faaqido oo looga hadlo taasi oo kadibna la ansixiyey balse wax laga bedelay qodobada gabagabadii fadhiga leh ayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka idris arnaud cali waxa uu sheegay in mashaariicda xeer ee u hadhay golaha baarlamaanka guddoomiyihiisa kala duwan in markaasi loo xilsaaray guddida kala duwan ee golaha baarlamaanku waxaana uu sheegay guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee jabuuti in fadhiga dambe ee loo dhan yahay xilliga la qaban doono waqti dambe laga wargelin doono baarlamaanka jabuuti fadhigaasi maanta ay yeesheen guddiga ama baarlamaanka oo ha fadhi loo dhanyahay waxaa berber socday gees kale fadhi kale oo u gaar ahaa guddoomiyaasha guddiyada kala duwan oo uu daadiyelayay isla guddoomiyaha baarlamaanka idris arnaud cali waxaana ajaandaha ugu jiray waa fadhiga guddoomiyaasha sidii mashaariic xeer loogu gudbin lahaa guddiyada kala duwan si ay u darsaad ugu sameeyaan mashaariicdaasi xeer waxaa ka mid ahaa mashruuc xeer oo ku saabsan hantida maaliyadeed ee tikada madaxa bannaan ee jabuuti ee boorka sanadkii 2004 mashruuc xeer oo ku saabsan qaynuunka cusub ee loo sameynayo shaqaalaha saxaafadda maqalka iyo muuqaalka iyo mashruuc xeer oo ku saabsan ansixidda axdiga la xiriira dawritaanka dhaqamada iyo waxyaabaha soo jireenka ee hay-adda UNESCO iyo weliba mashruuc xeer oo afraad oo isaguna ku saabsan dhowritaanka waxyaabaha dhaqanka iyo soo jireenka ee qalab aan ahayn haddaba fadhigaasi saaka ee guddiga ama guddoomiyaasha guddida kala duwan ee golaha baarlamaanka waxaa loo kala qaybiyey sida tan mashaariicdaasi mashruuca xeer ee koowaad waxaa isaga loo gudbiyey guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo qorsheynta ee golaha baarlamaanka mashruuca khuseeya saxaafadda jabuuti tabaqarka iyo tan muuqaalka iyo taqoraalka waxaa iyagana loo gudbiyey guddiga sharciyada iyo maamulka guud oo isagu darsi la dhowaanta mashruuc mashaariicda labaad mashaariicda kale iyagana waxaa loo gudbiyey ku saabsan daryeelka dhinaca dhaqamada iyo waxyaabaha soo jireenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka isla fadhiyadaasi golaha baarlamaanka maanta yeesheen waxaa khudbad ka jeediyey fadhiga loo dhanyahay ra-iisul wasaaraha dalka mudane dileyta maxamed dileyta
رئيس وزراء جمهورية جيبوتي دليتا محمد دليتا وها هذا الكيسي خطبة باي مانتا وكجي دي فرقي قلها برا مكوفوس وغاري وها يولي هدي حوغا عن كهد لو هذا الذي إيو دوغي وكو سابسنا وزراء دلنت عيرا هسبورتيا تيس كاشو توي كهدي عن كهد لو وها لوغي هاي إن اس كاشو توي كان عيرتو أي ليهين إن ونبقيب وقابل سيا هاي فولنتا وحيابها حق هرمرك يدلكينا وها جرتا كويب قابل سن ديغانك نظافة يبرواني شكل دوبان وعاسي وزارة المالنتو ايوض قابل سن تهي كو يبوو لليا هرماركا يكودعنتا ايارا اسبورتيا واتلدونا يمانتا انخر لغسي قادو بغداغا ايضا يبو ماركا اسي يبو حيسيا ايارا اسبورتيا ادالكا ايوه دونا يا ان كالين اي كسو تاجمان مخصب الهنغسو ايدان وحان آنكو كالسون لحاي ان قرشاها ديوها بانتا وزيرا دامالنتا يغيرا اسبورتيغا اي كسو بحا نتيجين وحكوه لسيغا لحاتا قرخيسا اي لناويلا يو ان مستقبالكا نوفا ايديو مهيرتا الدلكينا وزيرا دا ارمها قدها اياه وري ريزو وزيرا دليتا محمد دليتي sida loo soo yahay iyada ayaa ku shaqulay in ay keento wixii iskaashatooyin bulsho iyo kuwa dhintuba ay leeyihiin iyagoo hortaba soo muujinaya cadeymaha iyo jeedooyinka ay leeyihiin ay wataan iyo hadafyada kalaba iskaashatooyin kala weerto ayagoo qaabilsan kobcinta ciyaaraha sportiga ee dalka ayaa la doonayaa in geedtooda ay ka soo baxaan oo firfircooni ay ka muujiyaan wixii sportiga si loo gacan qabto kolba faca soo kacay ee mustaqbalka si horumar taama looga gaadho ciyaaraha sportiga ee dalkeena waxa uu yiri ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Jabuuti isagoo khudbadiisa sii wata xukuumaddu waxay ku talaabsatay hirgelinta mashaariic kala duwan oo iyagu qayb ka ah kobcinta dhaqdhaqaaqyada sportiga taasoo keenaysa in dib habeyn cusub lagu sameeyo hannaankii ay ku shaqaynaysay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha sportiga sidaad ogtihiin howlo badan ayaa hadhal oo ah kuwa nidaamkooda la wado oo iyaga la doonayo in lagu kobciyo dhaqdhaqaaqyada sportiga ee dalkeena waxaan la hirgashay garaamo kala duwan oo xagga sportiga oo lagu kobcinayo xagga ciyaaraha sportiga ee dalkeena taasi oo lagu hirgashay caasimadda Jabuuti iyo gobollada dalka gudihiisa waxaa hadhal howlo kala gedisan oo la soo socda mustaqbalka lagu soo dal isla fadhiyada baarlamaanka guddiga maaliyadda dhaqaalaha iyo qorsheynta ayaa maalinta berri oo khamiisa hadduu baralli ka noqdo isku yimid doona 9ka subaxnimo fadhi ay u fadhiisan doonaan 4 mashruuc oo xeer oo ku sameeyaan darsad fadhigani oo daadin doono isla guddoomiyaha guddigaasi mudan ay axmed jaamac geedi ayaa waxaa lagu falanqayn doonaa mashruuc xeer oo ku saabsan xisaabaadkii xagga maaliyadda ee sanadkii 2015 uu ku shaqeeyay garoonka alxaaji weyn lagu magacdaray hawl xariistay waxaana mashruuca labaad isagu leeyahay darsadeena maalinta baritoole guddiga maaliyadda mashruuc xeer oo ku saabsan hantida xagga maaliyadda ee dabada diyaaradaha ee Jabuuti sanadkii 2015 iyo isla mashruuc xeer oo ku saabsan xisaabaadkii dabada diyaaradaha ee Jabuuti sanadkii 2014 iyo ugu dambeyn mashruuc xeer oo ku saabsan hantida xagga maaliyadda ay ku shaqeysay shirkadda guryaha ee Jabuuti ee sid loo yaqaano sanadkii 2015 geestiisa guddiga sharciyada iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka oo guddoonka u hayo xildhibaan Suleyman Miyir Cali ayaa maalinta baritoole iyaguna guriga ummadda u fadhiisan doona fadhi ay ku falanqayn doonaan mashaariic xeer waxaana ajaandaha ugu jira mashruuc xeer oo kaliya kaasi oo ah mashruuc ku saabsan sharciyeynta xarakadada loogu talagalay xagga maalgelinta dalkeena afadhi wargelin iyo wacyigelin isugu jira ayaa maanta ka furmay daarta wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti waxaana fadhigaasi ku saabsanaa hindisaha qaran ee horumarka bulshada waxaana fadhigaasi maanta loo qabtay danjirayaasha wadamada caalamka u fadhiya Jabuuti iyo kuwa hay'adaha caalamiga iyo kuwa wakaaladaha qaramada midoobay fadhigani ayaa ahaa mid lagu talagalay danjirayaasha iyo hay'adaha caalamiga waxaana fadhigan uga qayb qaatay xukuumadda Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga maxamuud ali yuusuf isla markaasina ah guddoomiyaha guddiga wadaxaajoodka xagga deeqbixiyaasha wasiirka maaliyadda cali faarax casoowe wasiirka qodaalka cabdulqaadir maxamed kaamil iyo wasiirada qaabilsan iskaashiga caalamiga
حاوي أحمد يوسف وحاكله وفرد غني قوشو كاها مامولها بانجيجا دحي اي جبوتي جامع محمود حي اجا سنة حافيز كريزر وزارها محمد احمد عواري حقيها قودة وزارة دارمها ببدا بدري علي بغرة اي مزولية كالدول افرد غني وحا وقيب كاها حماك حكومة جبوتي محرره اسيدي لوري قيب بن لها بوشدة اي وليبا بن عيادة اسكاشيغا هورا مركا لو غير قلها ديارين تاقر شهولات كهنديسها قرن اي هورا مركا بوشدة او صوبان بيجي ملحويلها جمهورية دا مدالة اسرائيل عمر قيلي اساقال كي ابيشي كوباد اي سمت كان او صوبان بيجي ملحويله اقودي او صوبان بيجي قولها وزيرة دا وعلى هنديسها سي قرن او جهي تلابا وعلى غير قابان ايو دينا ا لدقال لانكا سابول لمدا وعلى مراسلة دا سي كها اللي مانتا وزير كارينها ديبدا مدالة محمد علي يوسف او يصابو كور ربي اهمية دا كل عدن انسيحين تا عمال دقان قلين تا هنديسها قرن اي هورا مر كبوشدا او يصابو ايا يولو وطا هورا مر اي او مر كاسلة لدقال لما دينا ا سابول لمدا وزير دا قابسان اسكاشي دا عالم لغا مروحا وحمد يوسف ايا وزير كابدالكا عبدالغادر كامل ويا بنا حدالكا قاطين تفردغاني وصودي وحا اي تلمامين اهمية دا عيلة دا حيدا غنغانتا هندسها قارن اساقو مركز ايلا دا كورو قادي دونا خورو مركز دا قنغاليه اي دالكينا هندغي سنو لبدا وزير هندسهاني وحو عبدالله يا تلابون كاي قابل حكومة دوه كساسا هورا مركا بودهان كل كان لأهوغو كاس او لغاقي قلنا يو ايه يتري وزير الدا يدو قابل سيسكاشيك عالميقا مروحا واحمد يوسف دمان بلشيه دالكا وانوكسونا هاي ددالكا هورا مركا ايلوغوها وليه هاي سيدي لودي ملها سوال لمدا تاس او لغا يلانا يو اسكاشيو دمان غادا او تيدو دو ايها بانتا هاي غير لكا نغنا غير سياسي غير وجدد لي او هرمودو كي هاي ايا يتر امر وحاقاه موسف ارمك لقديسا او مهيما او مستقبل كنوغو تلافسن دولو دينا كلا وحا هادلي وزيركا قدال كترا كحولها مدان عبدالغادر محمد كامل وحا اوكا هادلي لباتويكا لغا لكو نوويشي هاولا اي لقادنا يو اي حدوية مركاسي للا يلانا يو لامها عالميقا ee dalka jooga waxa uu yiri goor walba oo lagu dhaqaaqayo hawlo markaasi xagga eelasha biyaha ayaa itmaada marka loo gudbiyo codsiyo dalaba oo geeska dhinaca iskaashiga xagga hore marka aan kala kulanno ayaa yiri laamaha kala gudisan ee iskaashiga iyo u qaabilsan dalka waxaan codsanaynaa in si fudud markaasi ay nooga soo jeedaan wixii codsi ku saleysan ee aan u soo gudbino si hawlahaasi ay u noqdaan kuwo hirgala afadigaasi maanta waxaa kale oo ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaatay oo iyagu ka warbixiyay muxurka hindisaha qaran ee horumarka bulshada waxaana ka mid ah mas'uuliyiinta hadlay maxamed axmed awaale oo isagu ah madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka waxaana yiri ayasna xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka mudane maxamed axmed awaale waxa uu ka hadlay ujeedada loogu talagalay in lagu qorsho lagu hawlgalo dhaqaajinta qorshaha hindisaha ee qaybta ka ah horumarka waxa uu ku fadhiyaa iyo yiri muhiimad wanaagsan oo ku tirsan helinka siyaasadda qaranka oo qiimeynaysa hawlgallada dhinaca horumarka waxaa lagu haboon ayaa yiri innaga iyo dadka kale ee muwaadiniinta in kaalintooda ay ka qaataan sidii xaqiiqada ay uga soo bixi lahaayeen guulo natiijo wax ku oola hindisaha qaran ee hormoodka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti madaxweyne ismaaciil margeele d'améliorer le bien-être social de la population de Djibouti, quelles que soient les catégories sociales. afadiga afraad ee gudiga isku dhafka ee Djibouti ee Eritrea ee xagga maamulayaasha xuduudaha ayaa maanta ka furmay magaalada Tijoura ee ku taala waqooyiga dalka waa markii ugu horeysay ee Tijoura lagu qabto afadigani oo laga hadlayo arrimaha amniga xuduudaha u dhexeeya Djibouti iyo Eritrea wafdiga Djibouti ka socday uga qayb qaatay fadhigaas oo ka koobnaa 15 xubnood waa halka ay xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda mudane xasan cumar maxamed oo hareere joogaan danjiraha Djibouti oo wakiilatay Eritrea axmed ciise gaboobe iyo welida guddoomiyeyaasha gobollada Tijoura iyo obaxa dhinaca dalka Eritrea waxa uga qayb qaatay fadhigaasi wafdiga ka 18 xubnood oo halka caayo maamulaha degmada koonfurta dalka Eritrea zegerada welde
وای ولی بالا سعودی مسئولی تعدادی در حدود دوریتر یا چبوت هلا لبهای و آن فرد راست لبکار تی حرون تاج عیارها ادوال کات جورا ادوال داد خرید جورا اسیا اصول دلیل مفت راستی ک سعودی دن عادل ک ایرتر یا و آن فرد راست لسون لگو سوقاتی آریمک ردوان کل بلا حد آمیگا لب دا دن چبوتی ایو ایرتر یا سید لسون هدف بدن ره ایرتر یا ایالات سعودی سر جدید ک ادوال ک اسلام مرکان سوام را دوبل ک ابو حسی و سو بدبن دن دوبل ک تجور Secretary General of Ministry of Interior and Decentralization of the Republic of Djibouti, Your Excellency Mr. Abdulrazak Ahmed, Chief of the District of Tajouna, Your Excellency Mr. Amer Farada, Chief of the District of Odo, Your Excellency Mr. Ahmed Inta, Ambassador of the Republic of Djibouti. یلا ولی حدود دهش کاملا تا عالم دیگه به روی تا برای کارکوه الله لغت با فرانسیس کرد. ادال که لوکمی دیهای اور که کوئی تا دکان که یک قابل کافک فرانسیس که یک جرگ جبوتی. آیا شلو وحی قبطان مراسم رو به قبل مرن نیب. آردی بیک سوگلی کلمه او هر ریا ترتر حد یاریس که اما دیکته گلوی خانو ولو قبطان دوستی که به افکوسا و. مناسبة داسی لغو قیبل ایا بر بود که ترتان کنی حق ایریس کرد و لغو قطعی قول کاشور که دوست داره ای فکوسا و ایا وح اوچوی حب ما اکترسان اور کاسی ایا والدی تا آردیدا بودهان لی حردیا ایا صف کارک سوگر ترتان کنی و ایا غمر کاسی لابال مریه اولسیه بر بوده کلا دوان کاسی اول و ساقل حوالی دوست داره ای فکوسا و ی دوست داره سر ای لیسیگ اور کاسی خوب این تا دکان که یا که هدال ک فرانسیس کرد و حدی بدال نه تاگ بیشی جنبی سلط کن و حالوکه کوبنی های دلنجر اسبو جرای مزولیان یا قوی هانو و حالوکه جرای دیگر که قبل بلد و هدف کیسوی های اورکاسی اون کار قاضو حق دادن کرد یه که هذل که لغت دافک فرانسیس کرد هذل قابل که جدی مناسب داشی بودنیها یه حدیه بود اورکانی مدن مهدی دعای بابی یه حسین محمد شردی و حای کورمن آبیجه ایهاین اورکو رجارهانه دن عهد و دقت لغت فرانسیس که افروکوفولی لوی قانو و حالا ای هم بریم سه بیان آردی بیک سوگلی کلمه او به رئیس اثرتان کاسی حق ایودیس که این لغو قطعی بلبله گارهانا دوستی که دهه فکوسا و لوی قانو و حالا صادق سان سوگر داسیال کاسی لوب بیه ابر بیه که دوون آردی که قیب قطعی و حالا آن ورسنی قبل داسیال کسانی که یادو آه قبل بیه به رئیس اثرتان که حق ایودیس که ادیتیگ و حالا شرطی سیال فرصت های این سوگش کاری تو به رئیس و حالا قبل نه تلو حالا مهندس گیا آن هم بلیه نیا آبهای او استعمارت ایران چوبی فرهاد دامکو قابل یه صف خوره گلای و حالا ورسنی کوی یه ولکن به دهابه بسیار گلای کلم ها دور ریا و یه ولکن ورمی به ماتود سعی فرسی نتر تکاسی حق یه ریسک کتاب قاتل اصلاح حس کاملا تا عالم نگه به ولایت تبرک کاکو هلا لغت با فرانسیس که فروکوفولیگا حفل دو کرد دوام اگر لغو قبطی حرم تبرگان که فرانسیس که جبوتی کاسی لقدا به وضعیت لقدا فرانکوفونیا ایا دلک هستیم یا لقدا ماموسیه؟ سیدا دلک ایو ادیک سیدا لقدا سی فرانسیس کا و حسیس کل دفاع او و دقلان قایمی حس کنی ماموس کی سال بعد آوازه رو اکلا تو حبرش ده تو رفافن تی درگاه قابل سن همه کی حاله ایا حفل عویس لقانا لغو صوبان دیگه حرم تا لقان فرانسیس که اختیار بله قانو ای کوتاه عاصم در جبوتی مجاز جلوک لدوان یه هسی سوگان ایا کو صوبان دیگه سیدا کوهو داشته بل که نه یه فنانی کله آیا وای کمی دهاین سیدا فنان که لغو مگه عابو بینتو آو داشته دل که آکو دیوار فنان که نرادو بی لموخ آو دگان مگرلا پودو ای دل که فرانسیس که آو ایشو کمر کاسه لش قیام فنانی تا آو داشته دل که قارض آفریکا بدونه آدو تر بدنا آو داشته دل که نه ایا سید با حد لغو قیب قاطی ماموس که حس کنه این سگال لغو تلاگلای به ودک تعلقات فرانسیس که وسیع آدا لغو حسای دل که جمهوری جبوتی و حالا لغو تلاگلای آو ای صدای تای این مدت دوم معلومه داد دل که لغت لغت البادگو یه رو دل که نیه های دل که کلیه تا یکی از کلیه فرانسوی هلا لغت هم لغت داف که فرانسیس که Et il y avait la pièce de Kofi Koole. Et cette pièce. Urruka, la gomme à Abe, Nabat Iyana, Ola Kashare, Urruka, Big Bihayashi, Djibouti. Aya Souka, Bangabi, Malin, Big Bihan, Ola Wukabte, Dusiga, Behe, Fugusawa. Wahanaka, Kaibkate, Big Bintasi, Arbeda, Yemalminta, Wakabiga, Dusiga, Si, Fugusawa. Wahan, Head of Kamalin, Tahai.
ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 او ان موتر لهين ايا يغ سو غاري جيبوتي لبدا من او كان بشاي دلك انغريس كا يهنديا ايا سو غاري دلك جيبوتي 17 كي بشا مارس ايغو واتاي دون اي كو ودان لوغه لما كاسو كيميد مغارده بومبي دلك هنديا ايغو واتا دونتني ايا وهاي سو غاري جيبوتي كسو غارين حقا قيبتا بوردبيش كلو يقالو لبدا من او لكيرادو جانسن لويس يو شير جيلو ايا ايغو بلاباي سفر دير او اي كو وريغيان ادونكا وحانا بلابين 1994 كي وحانا اي سميين لا ايو انيكا مخ ايو bis iyo konton kun oo kilometer dhinaca badda iyadoo ku tala jira in ay dhawaan soo gabagabeeyaan safarkooga sanadkan aan ku jirno gaar ahaan bisha October waxaan ay noo ogolaadeen inay masiyaan wareysi iyagoo noo macneeyay in ay la kulmeen dibaatooyin laakiin hadda si wanaagsan wadaan socodkooda الله أول حارستي ميدكا بروفيسور عبد الرحمن إسماعيل ويقاني عبد إسماعيل وكبير يبقى اختار كافر بقلاس دلك فرانسيسكا أجال كل دوان مالي تبريت دبا صبح المساء عبد مركا يتهي الله أول حارستي عبد إسماعيل وخيصوكا هم معلن جامعة بجبوتي وكبير يبقى اختار كافر بقلاس كوي الله فرانسيسكا كد مركا لكا سلوغ يحانو سكرسا وقصو بوري الله أول حارستي وحال بوضا إن مالي تبريل لغو حبالو عاسم بجبوتي عمو غني دونا تعصيب إلي موليدكا أقول ليسا أكوي الله حافظ gabowdee lagu magacaabo kadib gooridani agaasimka iyo shaqaalaha telefishanka iyo raadiyaha jabuuti ayaa u gudbinaya dhanbaal taasi iyo qoysku ka baxay marxuumkani inuu ka siiyo sinnayo iman isagoo ka waraabiyo naxariista janno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gabagabadii warkayaga habeenkan ah waa xagga wararka degmada dagaalo culus oo aan kala bool lahayn ayaa maanta ka socday caasimadda muqdisho ee dalka soomaaliya dagaalkani oo u dhaxaynaya ciidamada dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya iyo kuwa itoobiya oo isku dhinac ah iyo kooxaha ka soo horjeeda joogitaankooda ayaa la sheegay inuu bilaabmay saaka subaxdii hore balse uu ku sii fiday muqdisho qaybo kala duwan oo ka mid ah waxaa la sheegay usa ay shaqtay idaacadda aljaziira inay ku dhinteen 15 qof dhaawacmeen dagaaladaasi ka dhacay maanta muqdisho balse waa kan wariyahayaga naga soo waramay muqdisho mukhtaar maxamed hiibaabe oo isagu faallada naga soo gudbiyey goor dhow caasimada muqdisho ee xamar saaka aroortii horaaja magaalada tan muqdisho agagaarka wasaaraddii hore ee baashaandhiga waxa uu ka bilowday dagaal aad u xoogan oo sababay dhimasho iyo wiilida dhaawacaad iyo aad u fara badan dagaaladan ayaa saaka waxa ay ka bilowdeen agagaarka albaraka iyo wiilida xerada oogleyna kadib markii ciidamo ah kuwii lagu soo tababaray dhalinyaroodmaa soomaaliya maalmo hore sana la dejiyey sawitii galbeedii wiilida agagaarka xerada oos ee degmada madiina ay xalayska ku soo guriyeen xeradaas oogleyneen ciidamadii hore ee taxwiga iyo wiilida agagaarka albaraka kadibna uu saaka hooda halkaas ugu dhantay ciidamo ka tirsana kooxaha la madaxbaxay xiskacaadinta ayaa saakee aroortii hore waxay dagaalla ku qaadeen ciidamadaasi iyagoo dagaalkaasi lagu gaaray ilaayo 17 subaxnimada saakay waxoogaa dagaalkii markii qaboba halkaasi gaarna ayaa ciidamadii waxiskacaadintu waxa ay nagu qaadeen fasad waxa aynu nagu geeyeen qaar ka mid ah ilaayo 17 nin oo markaasi askartii ciidamada dowladda ku meel gaarka oo gudeedkoodu leh oo buntay iyo wilida qaar kaloo dhaawacay kasto ay weydiiyeen inaan ku dhaawacnaan markaasi weydiino isyaalo waxaa kale noo sheegeen in ay hayaan dhimashada qaar ka mid ah ciidamadii itoobiyaan inkastoo xilligaas ay noo suurto gelin laakiin goor dambe oo maanta ayay ciidamadaasi itoobiyaanka askartooda qaar ka mid ah waxaa baabuur lagu soo qaaday oo laga xidhigay ujeedada magaalada muqdisho halkaasi oo la arkayay dadka reer muqdisho oo rajiyay weydiinta qaar ka mid ah yarnaa laga askiro itoobiyaana dalankii gudaxnimo markii ay xaaladdu qaboowday iyo mar kale waxa ay ka dilaacday agagaarka horta ay rabadahan iyo wiilida inta u dhaxaysa ekis koontaro oo la balcar halkaasi oo ciidamada dowladda ku meel gaarka ay weerar ku qaadeen dagaaladaasi oo socday muddo aad u dheer ayaa abaarihii markii salaadii duhur la gaaray waxa ay ciidamadii dowladda ku meel gaarka dagaal u soo celiyey isla markaana lagu soo celiyey agagaarka hotelka ee magaalada san muqdisho
annaga iyo koox badan oo badan ayaan ilaahay waxaa ku toodoonay meel markaasi ay ku toodoonsanaayeen dadka askari oo ka dhigaaya dadka fiicina dowladda koolgaarka ee soomaaliya kuwaasoo aakhirkii dambe ciidamadii waxay iska caadintu ay dowladda ku jiraan laba ka mida midkaana uu ka baxsaray ciidamadaas la dilo oo maa daqiiqada yar kadib markii la dilo aan dulkale ayaa waxaan ku arkay iyadoo dadku ay ka fiigteen labadoodii jiweel isla markaana ay kala baxeen jeedabkoodii taleefanada lagu hadlo xeriyiga iyo masuulna laga qaatay sidoo kale markii aan halkaasi ka soo dhaqaaqnay ayaa waxaa iska hormi madaciimada mada dowladda ku meelgaarka oo kusugnaa agagaarka hotelka ah dabadiisa dambe kuwaas oo halkaasi aniga igu qabtay isla markaana qalabkii saxaafada iga qaaday inkastoo daqiiqada kadib ay tigii ugu soo celiyeen xaaladda magaalada muqdisho ayaa ahaa fankasan iyadoo dagaaladanina ay sheegteen habayeynka beeraha iyo dhawaantan lagu dhawaaqay iyo weliba habaynta beerahaasi ay yaaliyaadeen dagaalku waxaa u dhexeeya laba qabiil oo soomaali ah iyagoo waxa la idaacadaha muqdisho sidoo kale maalmahan ayaa dowladda ku meelgaarka ee soomaaliya waxa ay waday canjaraadyo ay sheegaysa in ay dhawraanta magaalada muqdisho ka bilaabi doonto oo ku aroorinayso markaana ay dadka ku soo celin doonto inay ka mid noqdaan dad shacba sidoo kalena qaar ka mid ah golaha guurtiga halyo ayaa shalay magaalada muqdisho oo kulan ay ku yeesheen waxa ay ku sheegeen in ujeedada iyo weliba uquruurinta ay tahay mid hal gool oo keliya kula jiran sida ay sheegeen laakiinse ay diyaar yihiin inay iska difaaci doonaan waqtigaan ujeedno oo ku teegana baarihii labadii iyo barkii ayaa dagaalo qaraar waxa ay ka socdaan inta udhexaysa suuqa xoolaha iyo deegaanka dermoodey oo ay ku kula sugan yihiin kooxaha waxkaxaafinta iyo ciidamada dowladda kumeelgaarka ee soomaaliya dagaalkaasi oo rakaabta iyo weliba qolyaha waaweyn ee dhexaya si aada looga maqlayo magaalada muqdisho aan ayaa milaali haasan dhaweenka taariikhi inta ay laastahay mukhtaar maxamed ilaale sd muqdisho wararkii ugu dambeeyey ka imanaya muqdishona waxay sheegayeen in ciidamada etoobiya iyagu markaasi ilaalinayay ammaanka madaxtooyada caasimada muqdisho ay ku wareejiyeen hawshii ay hayeen ciidamo ka socda midooda afrika wararkaasaas ay ku darayaan in qaybtii labaad ee ciidamada etoobiya ay ka baxeen muqdisho sida ay sheegtay idaacadda aljazira intaan ka bixin daawadayaal warka yaga habeenkan caawa waxaa haddana soo gaaray war degdega oo ka yimida dhinaca ciidanka booliska gaar ahaana komisariyaaga arrismaha koowaad ee caasimada jabuuti waxaana sheegayaan gacanta ay ku hayaan wiil yar oo isagu laba jir ah waxaana wiilkaasi yar la sheegay inay hayaan muddo lix maalmood ah waxaa laga dalbayaa waalidkii wiilkaasi yar ee laba jirkaa inay soo doontaan komisariyaaga arrismaha koowaad ee caasimada jabuuti lix maalmood ayay hayaan wiilkaasi yar oo dadkoogu haba yaraatay ay u yiman waxaana laga dalbaya waalidkaasina sida dagay yimaadaan qodobkaas ugu dambe daawadayaal war wixii laga soo gaaday habeenkan caawa dalkii degmada intaan dib u kulmi doonno habeen dambe warka lamid ah waxaa ugala qayb qaatay warka caawa naxsuusiya wariye maxamuud baradokh waxaad kala socoteen telefishinka jabuuti satellite-ka iyo aaladda internet-ka aad ku heli kartaan warkayga halka telefishinka jabuuti nabadgelyo iyo amaano allah